diriir xoogan ayaa ka dhex qaraxday labada garaad ee ugu tunka weyn xulufada bariga Sool, garaad Jaamac garaad Ismaaciil iyo garaad Jaamac garaad Cali. Khilaafkani oo gacan ka hadal qarka u saaran ayaa waxa dabada ka riixaya damacyada isdiidan ee ku hirdamaya magaalada Laascaano, iyadoo loolan xoogani uu halkan ku dhex maraayo hoggaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Dani iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Haddaba xurgufta soo kala dhex gashay garaadada bariga Sool ma noqon doontaa tii ay ku burburi lahayd huwenta magaalada Laascaano? Saddex qodob oo ay isdiidooyinkani salka ku hayaan ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Labada duube siyaasadda jaangooya ee xulufada bariga Sool, garaad Jaamac garaad Ismaaciil iyo garaad Jaamac garaad Cali, ayaa khilaaf xoogani ka dhex qarxay kadib markii ay ku dhex milmeen siyaasadda ka dhexaysa maamul goboleedka Puntland Soomaaliya iyo madaxweynaha magaalada Muqdisho ka arrimiya Xasan Sheikh Maxamuud. In muddo ah oo ay beesha jaamac siyaad oo uu hor fadhiya uu yahay garaad Jaamac garaad Ismaaciil ka arriminaysay magaalada Laascaano, ayaanay la dhacsanayn garaad Jaamac garaad Cali iyo deegaankiisu, iyadoo isdiidooyin kala fogi ay ku hirdamayeen muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Laascaano oday xarunta gobolka Sool. Jabhadan oo dooratay firdhiyo uu ka soo jeeda deegaan hoosaadka garaad Jaamac garaad Ismaaciil, ayaa deegaamada kale si weyn ugu dhaliilayeen inay isku koobeen maamulka iyo madaxtinimada ah magaalada tan. Iyadoo ay taasi jirto ayaa waxa ay cirka isku sii shareertay markii maamul goboleedka Puntland uu xadhigga u jaray xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee uu hogaamiyo Xasan Sheikh Maxamuud, waxaana loolan xoogani uu ku dhex marayaa madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Dani deegaamada Puntland iyo labadan degmo ee ay haatan gacanta ku hayaan xulufada bariga Sool ee Taleex iyo Laascaano. Garaad Jaamac garaad Cali oo si weyn u saluugsanaa siyaasadda Xasan Sheikh Maxamuud uu ku maamulayo waddanka Soomaaliya, ayaa waxa uu la jiraa sida ila wareedyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xogogaal hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dani, waxaana weheliya xubnaha qori horaadka u ah deegaankiisa oo uu ka mid yahay Cabdimadoobe oo ah shaqsigii hogaamin jiray ciidamadii huwenta markii ay Soomaaliland iska horimaadyadu dhex mari jireen. Waxaa jira iyaguna xubno xilal ka soo qabtay dowladda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la kala safan dhinacyada, halka garaad Jaamac garaad Ismaaciil ay dhinaciisa la jiraan firdhiye oo ah hogaamiyaha magaalada Laascaano, maayirka magaalada iyo xubno kale oo ku firfircoon siyaasadda ah waddanka Soomaaliya. Lambar kowna isdiidada labada garaad iyo labada deegaan ayaa salka ku haysa saami qaybsiga iyo sidii looga arrimin lahaa labadan degmo oo si weyn loogu tirinayo inay isku koobtay beesha jaamac siyaad oo uu majaraha u hayo garaad Jaamac garaad Ismaaciil. Guuldarradu waxa ay keentaa khilaaf iyo kala fogaansho soo dhex gasha dadka ku mida isna fikirkaasi, halgankii ay muddo sannada kula soo jireen Soomaaliland oo ay ugu dambayntii guulo ka sheegteen, ayaanay xulufada bariga Sool wax natiijada ka gaadhin iyaga oo doonayay maamulka madax bannaan Soomaaliland inay u aqoonsato dowladda federaalka ah ee ay haatan calankeeda ka luleen magaalada Laascaano iyo Taleex. Dhallinyaradii ku nafweeyday halgankaasi iyo inta ka soo hadhay haatan ayaana waxa ay ka diideen inay ku biiraan maamul goboleedka Puntland oo ay si weyn u guudaraynayeen bilihii aynu soo dhaafnay. Hoggaanka sare ee deegaankan waa sabab kale oo khilaafkoodu uu salka ku hayo, isagoo uu soo jiitamayay saddexdii bilood ee ugu dambeysay. Lambar saddex, dhaqaalaha iyo xilalka laga helayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa qayb weyn ka ciyaaraya khilaafka labada garaad iyo jamaahiirta la kala safan ee dhinacyada ka soo kala jeeda, iyadoo uu si weyn ugu mintidaayo deegaan waliba inuu deegaanka kale ka seed bursado oo kaga qaadqaadasho roonaado magaalada Muqdisho iyo Garoowe. Sooyaal ahaan labada garaad Jaamac ayaan isku aragti ahayn marnaba, iyadoo garaad Jaamac garaad Cali uu la jiray maamul goboleedka Puntland doonayeyna in si rasmiya loogu biiro, halka uu garaad Jaamac garaad Ismaaciil la doonayey in maamulka madax bannaan Soomaaliland iyo Puntland la noqdo, iyadoo labadii hadafba ay deegaankani ku guuldaraysteen dhowaanna si cad ay daaha uga rogeen garaadadu in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la sugayso Soomaaliland oo aanay haba yaraatee wax aqoonsiya siinayn. Ayaa tani waxa ay muujinaysaa haatan rajadoodu inay tahay gabaabsi. Labadan degmo oo aan wax soo saar lahayn iyo kaabeyaal dhaqaale ayaa la daalaa dhacaya duruufo adag, kuwaasi oo ay horseed u yihiin godoonka dhaqaale iyo kan ganacsi ee ay wajahayaan, maadaama oo garaadadu ay goosteen go'aan aan dhinacnaba raacsanayn oo haatan guuldarro laga dhaxlay.
خلاف که ها تن تاگن و سیده ایلو وردیو ها سیور باهین تا حقوق آلو حقیق چیهن آخ کی اگو موگه ایو میسان که وینه مدد ایسان ند که آهای دی ای دیریر تا سومالی لان کوله چیرین حلوفا دا باریگا سول ایا اللہ فیلا یا اینو کینی دونو کلا تگنان یا کلا تفرار قوین او سو وچه های هو انتا مگالا دا لاسعانو وحی ورره کسو کردن وحاینو کسو قادن دوننا وربحینه نسو عدن